ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudan Maxamed Xuseen Roble ayaa war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku soo dhaweeyay aqbalaadda madaxweynaha ee shaqo ka joojinta agaasimii hore Anisa Fahad Yasin Haaji Daahir. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qoraalkiisa wuxuu ku faray agaasimaha guud ee ku meel gaarka ee Anisa ee isagu u magacaabay sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac inuu si degdeg ah u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kale saraakiisha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda ayaa waxaa lagu amray inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee dhankiisa u magacaabay ra'iisul wasaaraha nabad sugidda. Ra'iisul wasaaraha Roble ayaa sheegay inuusan aqbali doonin in qof walba uu isku dayo inuu carqaladeeyo baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Warsame oo nabad sugidda ka tirsanayd. Gabagabada warka ra'iisul wasaaruhu soo saaray ayaa waxaa markale lagu adkeeyay xeerlaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida inay dardar geliyaan howlaha baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, degdegna ay u horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh. Waxaa la farayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay si buuxda ugu gacan siiyaan xeerlaalinta ciidamada iyo hay'adaha sharciga inay gutaan waajibaad ka saaran, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ra'iisul wasaare Roble. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaruhu hay'adaha amniga faray inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, isla markaasina ka feejignaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta xurriyadda xuquuqda aasaasiga ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey in isagoo ku hadlaya magaca golaha wadatashiga qaran wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijiyey, waa sidoo hadalka u dhigay in la dardar gelin doono arrimaha doorashooyinka dalka oo si wanaagsan u socdo. Wuxuu ku baaqay in loo midoobo sidii si nabadgelyo ay ugu dhammaan lahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka.